dhibaatada ugu weyn ee haysta shacabka ku nool gobolka Banaadir waa amni darro xoog leh oo isugu jirta weerarada Al-Shabaab, dilka joogtada ah, kufsiga, afduubka iyo xatooyada caruurta. Koox hubaysan oo aan la aqoon waxa ay yihiin ayaa qaaday tallaabooyin isxigay oo isugu jira afduub, kufsi iyo dhac joogta ah, waxaana si siman u wajahaya guud ahaan shacabka ku nool gobolka Banaadir. Amni darrada ka jirta Muqdisho waxay qarka u saaranta in caruurta iyo dumarka aysan ka soo bixin guryaha, waxayna caruurta aad ugu sii yaraanayaan goobaha waxbarashada halka dumarkani cabsi weyn ka qabaan aadista suuqyada. Kooxaha afduubka ka geysta gobolka Banaadir ayaa beegsada gabdhaha ka yar da'da 25 sano iyo caruurta aan qaan gaarin. Dad kala duwan oo aan la hadalna ayaa noo sheegay in caruur iyo dumar laga afduubtay gobolkan lagu soo daayay lacag kumanaan dollar ah, halka qaar kalena iyagoo suuxsan lagu soo tuuray meelo bannaan ah, waxaana korkooda ka muuqda jirdil iyo dhibaatooyin kale. Maryama Cabdikariin Nuur waa 16 sano jir laga afduubtay degmada Hodan, iyadoo ka soo baxday xarun fisioterapi ah ugu taala dhabarka dambe ee isbitaalka Digfir. Waxay iga warantay xaaladeeda iyo sida u dhacay afduubka. Hal naag oo baabuurkoodaas iniin gadaal ku jira. Marka ogaal yeelanaysay oo aad leed xaggee ii wadaan, markaas xaggee joogtay? Marka daaqada fiiri waxaa arkay inay idowdahay meel laami dalcada saarneen hoos guryaha ka arkay, dhinac geesna bad waa ka arkay. Waxaa lagugu shubay biyaha ah iyo waxa kale aad leedahay meelba inta laga soo bixiyay sanka la ii saaray, maxay kuula muuqdeen? Wallaahi wax say ila muuqdeen baas madax markaa ii dhufta aniga dhan wareero oo baas intoo fur oo sanka ii saaray wax dhalay ku jira markii sanka la ii saaro dib wax dhan ma ogaaneen. Ma arfayaan, ma urayaan, wax oo aad ka dareemaysa ma jiraan? Haa, way urayaan. Waxa markaa sidee noqonaysaa? Ma wareereysaa? Ma waxaa kaa lumaya ogaalkii? Ma dhaqaaqa gabaysaa? Culays miyaad noqonaysaa? Sidee dareemaysaa markii waxaa sanka lagu saaray ama biyaha lagugu shubay? Wax dhan ma dareemay, laakiin aniga dhan xaaladeenu geegalays inaa baabuur saadii waxaas waa dareemay. Hibe Maxamed Xasan oo sidoo kale ah 16 sano jir ayaa laga afduubtay degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir shalay, ilaa haddana ma jirto cid meel ku sheegta nolol iyo geeri. Shamsu Xasan Jaamac oo eedo u ah Hibo ayaa keen uga warantay afduubka gabadheeda. Waxaa ka dhacday gabar yar saakay, waxaa lagu ritay baabuur, lagu ritay gabadhii qofkanay taba aragtay malahan, ayada hal mar soo wacsantay oo dhaado yahay waa lii watay. Waxaa ku jira meel mugdi ah, taleefankiina way dhimisay, ka bacdeena waxa warbixinay ma laga helin. Walaa hadalama amaanka iyo CID-da iyo meel walba waa tagnay, meel walba warbixinta wax dhignay. Walaa Ilaahay ha soo saqiro, dhibkaasaa saaka dhacay Ilaahay ayadoo nabad ee Allah soo saqiro. Gabadha walaa eedaa waa walaalkay ilo dhashay dhalay. Walaalkaa Maxamed Xasan Jaamac, Hibe Maxamed Xasan Jaamac aldaa cunugta yar oo la watay 16 jir waa ay dhalatay. Macalin Maxamed Nuur Maxamed oo ka mid ah macalimiinta dugsiyada Qur'aanka ayaa sheegay in waalidiin badan ay caruurta dugsiyada keenaan dibna ugu celiyaan, halka qaar kale oo caruurta ka mid ah ay macalimiinta dugsiyada u soo wadaan kadibna ay dib ugu celiyaan guryahooda, taas oo sababtay in waqti badan oo ay ka faa'iideysan lahaayeen ardayda iyo macalimiintuba uu halkaas ku lumo. Sida inta badan ba hadyar waalidkiisa u badan yihiin ba ardayda daraayaga dugsiyada keena, iskuulada ayaga keena, kuwa siida yaryar oo aadka u yaryar oo aan waxna iska celin karin ama ordi karin ayaga keena. Marka saas dhibaatooyinkaasaa jiro. Maxaali awl waayo hor xitaa waqtigii la shaqayn jiray haddeen lama shaqayn karo, cabsi badanaa jirto. Waxaa dhici karta waagii hore in ilmaha oo kale habeenkii macalimiinta qaar ay shaqeeyaan oo sida ilmaha casharada ula diyaariyaan. Haddii NTM ma jirto, cabsiyaa jirto, waxaa ilmihii in galabeer lasii daayay noqonay maadaama ay cabsi badan aad u jirto. Wararka ku saabsan dhaca, dilka iyo afduubka ayaa u muuqda mid ku kooban bulshada oo keliya, maadaama ay waalidiin badan ay sheegeen in ay waayeen meel ay u cabasho tagaan,
halka qaar kalena saldhigyadii booliska oo ay u tageen aysan wax dhaqaaq ah sameynin. Booliska Soomaaliya oo aan la xiriirin si aan wax ugu weydiin arintan waxay ka jawaabi waayeen wicitaankeena. Hase yeeshee, qaar ka mid ah shacabka ku nool gobolka Banaadir oo u dulqaadan waayay dhibaatadan ayaa dhigay isu soo bax ay ugu cabanayaan dhibaatooyinka amni darrada ah ee ka jira gobolka Banaadir. Afduubka Muqdisho ayaa ka dhacay inta ugu badan degmooyinka gobolka Banaadir, waxaana dadka la afduubta la geeyaa goob ka baxsan magaalada. Qaar ka mid ah khubarada amniga ayaa sheegay in dadka la afduubta la siiyo darooga ka awood badan ama wax kale oo si degdeg ah qofka ogaalkiisa u qaadi kara. Dhammaan taliyayaasha ciidamada qalabka sida iyo kuwa ka hooseeya waxay hadda ku mashquulsanyihiin arrimaha siyaasadda iyo waqtiga kala guurka ah ee dalka. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxa uu dhankiisa la daalaa dhacayaa fulinta heshiiskii cadaadiska badan ku yimid ee arrimaha doorashooyinka Soomaaliya, halka ra-iisul wasaare Roble ilaa hadda uusan soo dhisin golihiisa wasiirada.